walaalayaal waa lagama maarmaan marka hore inaynu iscaafinno laakiin waxaa idiin sheegayaa cid walba ha ahaatee cid walba wax qaada oo qaada gardarro ku qaada ama loojin ha dhacdo ama guri iidhis ama hotel iidhis ama bed ii qabo ama xawaalad ama maaragtaa intaasoo jeeraanu maqalla xawaalado la leexsaday oo maaragtaa ay dadkii ku jiray sheerkee la baabi'iyo la qaatay ayaynu maqallaaye waxaan idiin sheegayaa bishaaraysta inta la dhacow bishaarayso xoolaha lagaa qaaday mahma ay la ekaadaan nairobi oo dhan ha lagaa qaaday bishaaraysan ku leeyahay maxaa wacay marka aad deynta bixisid soo in muddo un kaama maqnaan lahayn bil laba bil dhowr bilood un soo kaama maqnaadeen deyntana waanu bixinaa oo waad ogsoon tihiin wayna noo soo noqonayaan soomaaha bal deymo qaar oo aanu bixino ayaanan soo laabanin laakiin bishaaraysa xoolahaaga intay la ekaayeen dhumi maayaan dhumi maayaan afkaygana maahee allah ku dhahaya aniga kuma lihi oo rasuulka ku dhahaya sala allahu calayhi wasalam qofkii la dhacow qofkii wax laga qaatow qofkii wax layska daba mariyow qofka xoolihiisii yaraa la leexsadow bishaarayso allah wuxuu leeyahay waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama qofkii wax dhaca qofkii wax khayaana qofkii qaata xoolo uusan lahayn adduunkaasi gardarraa ku qaata wixii uu isdabamariyey wuu keenayaa maalinka qiyaamaha ah war qiyaamuhu ma dheer yahay xalay wiilkii halkaa nala joogay maanta waxa weeyaan xag alloo aaday oo qiyaamihiisii qof walba marka uu adduunkan ka tago ayuu bilaabanayaa sooma ahayn bishaaraysta waa aayad qur'aan ah wax walboo ilaa waagii soomaaliya ilaa iyo haddaha wixii la dhacayay bishaaraysta way idiin imanayaan rasuulkana wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam waa xadiis aan ku farxo xadiidkan wallaahi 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 laa ya'khudu axadu minkum shay'an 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 bigayri xaqihi ilaa laqiya allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama yaa dhaaranaya yaa dhaaranaya oo magaca alle ku dhaaranaya waxa dhaaranaya waa asaadiqu lmasduuq wuxuu dhahayaa wallaahi midkiina ma qaato shay ha yaraada ha badnaadee ma qaato oo xaqiisa aanan ahayn ilaa ilaahay ayuu la kulmaayaa isagoo sida imisaa lagaa qaaday cabdullaahiyow caliow imisaa lagaa qaaday xuseenow imisaa lagaa qaaday cid walboo kaa qaaday uma baahnid inaad raadraadaysid in booliisku kuu soo qabto looma baahna walaa taxqiiq ma loo baahna in lasoo baaro looma baahna maxaa wacay shaqadaa malaa'igaaska leh qofkii wuu imanayaa xoolahaaga intu ku baabi'imayaan adduunna looga tegi maayo qofkii qaadaa xaq uusan lahayn isagaa isculusleeya ha ogaado ama caalim ha ahaado ama caama ha ahaado cidduu doono madax iyo shacab cidduu doono ha ahaadee ciddii shilin ayaan lahayn qaata ku qaata qalin ku qaata aftahanimo ku qaata caqli ha ogaado culays unbuu qaatay yarayso ama badso ilaahay wuu ku arkaa waxaad doonto qaado wixii aad qaaday mar allaaliya markaad dhimateed ka tegimayside marka lagu soo saarayo siduu ku imanayo eeg siduu noogu cabirayo rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam maxaa wacay 23 sanuu ka digayey oo uu lahaa war masaakiinta yaa xoolahooda la dhicin war masaakiinta xoolahay idinku ammaansadeen ay gacmihiina gashteen ee ay dhaheen noogu ganacsada xawilaadaha noogu rogroga waxaan ay idiin dhiibteen ammaanada oo ay ka rabaan faa'iidada ay ilmahooda ku korsanayaan oo ay xaaraanta isaga ilaalinayaan dhulal fogfog bay ka yimaadeene war dhul dhici mayaane ogaada imise sanuu dhahayaa xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam waa ka uu dhahayo xabiibka sala allahu calayhi wasalam war midkiin maalinka qiyaame yuusan ii imanin isagoo dhabarka ku sida neef awr ah oo ciyaya oo qaylinaya neef awr ah labo iyo wax ka badan dhabarka ammaanadu waa weyn tahay oo aad sidid adoo isagoo weliba qaylinaya
قيلدي سن وعذاب كلو اديك دبيساي اوغو او ابلدا هي يا رسول الله اغثني ايجر يا رسول الله نافك لودا وا سدا سو كاله نافك ارينا وا سدا غنعسغا وا يا سدا اهان جري حابد مدى حبيب كان انه ليه صلى الله عليه وسلم اذا كانوا اذا لحظ ليا او ليه هي حقيقي ايماننا يا ان اذا اركن اذا كو سدا لو جيمو او دبرك كو سدا اذا كو سدا بدد او دبرك كو سدا اذا كو سدا نولل او دبرك كو سدا اذا كو حوالده سدا او دبرك كو سدا اد ياد عول عول او لكعا كفيا او دحيا يا رسول الله اغثني او ان اذا دحيا وحو كو ما قبن كرو سو كو ما ان شيغين ادونك مركات جوقت وهذاك رسولك صلى الله عليه وسلم قف مقليا يا ما انت حولدي حيسنيا او لو جما حيسنيا او در او دعي حيسنيا بدد او دعي خوله يا حوالده او دعي ولسي حيسنيا